الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه وبعد. سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. ولا ليال ما أنت أو أي بشو تهي سقالك بش رمضان كنا فربقلي ولبي أفرتنك هجرية وحين إن شاء الله تعالى aan halkan ku qaban doona majalis dhowra oo ku saabsan nabigeena alayhi salatu wasalam iyo siiradiisi wax kamida majalistaasi oo aynu ugu tala galnay inaynu ku iftiimino ama aynu ku barno dadyoga muslimiinta in muhiim ah oo runtii laga maarmaan ah inuu barto qof kasto muslim ahi uu barto ay laga maarmaan tahay oo ka mid ah siiradii iyo taariikhdii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan siiradiisa shaqsiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa in badan waxaa dadku maaragtay aanay dhaadin amaba ay runtii ka yihiin muslimiin badani kuwa aan waxba ka aqoonin rasuulkeena sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam siiradiisii shaqsiga ahayd ee isaga ku saabsanayd nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqsi ahaan ku saabsanayd, ama ha noqoto cidii dhashay, goortuu dhashay, ciddii maxaweye nebigeena calayhi salaatu wasalaam u dhaxday, ciddii nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhalay, ciddii nebiga sala allahu calayhi wasalam qaraabadiisa ahee la dhalatay ama qaraabo la wadaagtay, iyo ciddii rasuulka sala allahu calayhi wasalama raaskiisa iyo qoyskiisa iyo saxaabadiisii waa wanaagsaneed ka mid ahayd ee siyaabaha gaarka ah ay isugu xidhnaayeen in badan oo dadka ka midihii ma yaqaanaan. Marka majaalisteennan waxaynu ku iftiimin doonaa ku soo ururin doonaa abwaabtaas wixii ku saabsan siirada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay iyo barashadeedu culumta aadka iyo aadka u muhiimka ah ee shareecada culumteeda ka mid ah. Waa cilmi ka mid a culumta shareecada ee aadka u muhiimka ah. Aanay habboon tahay inuu barto aqoon u yeesho qofka muslimka ahi qof kasta oo muslim ah, rag ha noqdo dumar ha noqdo, waxaa lagama maarmaana inuu nebigiisa calayhi salaatu wasalaam ka yaqaano inuu kaga baxo inuu ka mid noqdo dadyooga jaahiliinta ah ee aan nebigeena calayhi salaatu wasalaam aqoonin. Siiradu culimmadu waxay idhaahdeen waa tatbiiqii camaliga ahaa waxa weeye rasuulku sala allahu calayhi wasalama uu dabaqay ama waa dhaqankii camaliga ahaa ee rasmiga ahaa ee uu ku dhaqmay nebigu calayhi salaatu wasalaam diinta islaamka ee uu dhaqankeeda dadkana baray. Waxaynu wada ogsoonnahay inay ka mid tahay waxyaabaha uu qofku muslimku noqdo inay ugu horeyso oo ay buddhig u tahay iyo asaas iyo sees labada shahaado, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamedan rasuulullah. Labadaa shahaado la-aantood qofna islaamnimo u sugnaan mayso. Labadaa shahaado la-aantood iyo qiritaankooda iyo rumayntooda la-aantood iyo ku dhawaaqooda la-aantood qofna islaamnimo u sugnaan mayso. Waxaa markaa ay culimmadu tilmaameen inay ka mid tahay rumaynta nebigeena calayhi salaatu wasalaam la rumaynaayo, nebinimada loo qiraayo, wixii uu la yimi inuu xaq yahay la qiraayo, lagu camal falaayo, alle loogu dhowaanaayo, waxa weeyaan wixii uu ina farayna aynu fartoomayno, wixii uu inaga reebayna aynu ka hadhayno, inay ka mid tahay waxa weeyaan barashada taariikhdiisii iyo siiradiisii sharafta badnayd nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleo
runtii ay ahlul cilmigu tilmaameen qof walow muslimina ama dadka muslimiinta ay runtii wada ogsoon yihiin oo ka dharagsan yihiin kutubta caqaaidkana ku qoran in qofka muslimka ay marka uu dhinto waxa ugu horeysa ee la weydiinayo ay su-aalaha qabriga lagu weydiinayo ay saddex yihiin. Su-aalaha saddexda ee qabriga lagu weydiinayo waxaa la weydiinayaa can rabbihi wacan nebiyihi wacan diinihi. Waxaa la weydiinayaa rabbigiisa uu caabudayey, waxaa la weydiinayaa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo la weydiinayaa diinta uu ku dhintay ee uu haysto qofku ayaa la weydiinaya. Marka waxaa sida xadiistaba kusoo arortay in lagu odhanayo qofka marka uu dhinto inta waxa weeyaan ee la aaso marka uu dhinto ee la aaso qabrigiisa dadkii aasay markay ka dhaqaaqaan ama ka dareeraan iyagoo shanqadhoodii ay la sii maqlaayo in lasoo toosinayo buu rasuulku sheegay sallallahu calayhi wasalam. Wadaadna su-aalahaasi la weydiinayo saddexda ah ay ka mid tahay maa haada arrajulu alladii bucifa fiikum, nebi maxamed iyo waxa uu ka ictiqaadsan yahay in la weydiinayo. Taas marka waxay tilmaamaysaa muhiimadda ay leedahay iyo qiimaha ay ku fadhido iyo barashada aada baranayso rasuulka sallallahu calayhi wasalam, taariikh nololeedkiisii iyo taariikhdii dacwadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo waxa weeyaan raaskiisii iyo qoyskiisii, waxayna ka mid tahay min aliimaani bihi sallallahu calayhi wasalama, rumaynta la rumaynaayo nebiga ayay ka mid tahay. Runtii waxaa maaragtay wax qof walba muslimi uu ka murugoodo ah, qof walba muslimina uu dhibsada ah, waxa weeyaan in qof muslimihi oo qiraaya ilaahay iyo rasuulkiisa sallallahu calayhi wasalam in uu garan waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabo siiradiisii iyo taariikhdiisii ka mid ah, inuu garan waayo nebi maxamed waalidkii magiciisa, waxa weeyaan abtirsiintiisii, inuu garan waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam adeeradii awlaadiisii dumarkiisii calayhi salaatu wasalaam u dhaxay awlaadiisii uu dhalay, waxa weeyaan qaraabadiisii muminiinta ayda la dhalatay, inuu garan waayo waxa weeye waa khasaare aad iyo aad u weyn, isaga oo laga yaabo in badan oo dhalinyarta khaasatan muslimiinta ah in maanta ay yaqaanaan oo ay aad u yaqaanaan nimanka kubadda ciyaara iyo ciyaartooyga taariikhahooda iyo macaafirtoodii ammaanahooda iyo koobabka ay qaateen ama biladaha ay qaateen koobabkay ka qayb galeen, waxa weeyaan qiimaha ay ku fadhiyaan. Inuu qof dhalinyaro ah oo muslima ama qof muslima ama dhalinyaro ha noqdo ama qof weyn ha noqdo inuu taa yaqaano oo marka la weydiiyo mathalan dadyoga hoballada ah ama dadyoga maaragtay waxyaaba qaarkood dadku ay ku maamusaan inuu taariikhahoodii iyo macaafirtoodii iyo mafaakhirtooda iyo maaragtay wixii ay qabteen inuu garanayo, laakiin uu ka jahil yahay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, waa khasaare aad iyo aad weyn, khasaare aad iyo aad weyn weeye. Waana wax qof muslima oo qof kastoo muslimihi uu ka murugoonaayo ama uu ka naxo, waana wax aan u habooneyn qofka muslimka ahi heerku doono ha joogo, daadu doono halekaado, aqoontu doono ha yeesho, allahuma salli ala muxamedi midabku doono ama dalku doono ha kasoo jeedo, waxaa weeyaan rasuulka sallallahu calayhi wasalam iyo barashadiisa. Inuu qof muslimi jaahil ka noqdo waa ceeb. Waxa uu yidhi caalimka lilaah ibnu qayim raximahullah, waida kanat sacaadatu lmar'i fi daarayni mucallaqata bihadyi nabiyi sallallahu calayhi wasalama fayajibu cala kulli man nasaxa nafsahu وأحب نجاتها وسعادتها أن يعرف من هديه وسيرته ونشأته أن يعرف من هديه وسيرته وشأنه ما يخرج به عن الجاهلين به ويدخل به في عداد أتباعه وشيعته وحزبه والناس في ذلك بين مستقل ومستكفر ومحروم والفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. عليها ibnu qayim raximahullah, qofka baraarihiisa adduunye iyo aakhiraba iyo badbaadadiisa iyo liibaantiisu maadaama ay tahay mid ku xidhan hadiga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisii inuu raaco iyo inuu isaga rumeeyo, waxa waajib ku noqonaysa markaa maadaama xaaladdu sidaa tahay, qof kasta oo naftiisa u nasteexeeya jecella inay badbaado
iyo baraarahaydi iyo wanaageeda jecel inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xadigiisii iyo dhaqankiisii siiradiisii iyo taariikhdiisii waxa weeyaan iyo masiiradii dacwadiisa iyo maqaasidiisii iyo sha'nigiisa inuu ka barto nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo shamaaishiisa iyo mucjizaadkiisa iyo dalaailkiisa inuu ka barto maa yukhriju bihi can iljaahiliina bihi wax uu kaga baxo inuu ka mid noqdo dadka nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam jaahiliinta ka ah kuna gala ama uu ku biiro marka uu bartana uu ku biiro dadka maaragtay nebiga atbaacdiisa iyo shiicadiisa iyo xisbigiisana uu ku biiro dadkuna buu leeyahay arrintaasi barashadeeda saddex kooxood un weeyaanu oo qof wax yar ka bartay oo in yar ka yaqaana iyo qof wax badan ka bartay oo ka fiiro buuxsaday iyo qof maxruumaho kaba qadayba oo aan nebiga calayhi salaatu wasalaam aan waxbaba aan ka garanaynin aan garanayn ilaa magiciisa mooyaane nebiga sala allahu calayhi wasalama laakiin taariikhdiisii iyo siiradiisii iyo shamaaishiisii iyo sifaatkiisii iyo mucjizaadkiisii iyo dalaaishiisii aan waxba ka garanaynin maxa weeyaan oo arrintaa ka qaday weeyaan buu leeyahay sheekhu dadkuna saddexdaa qaybood wey waa nin laba waa nin qadiyadaa ka qaday iyo nin wax yar ka bartay iyo nin in badan ka bartay oo ka feeri buuxsaday oo waxa weeyaan ku liibaanay adduunya iyo aakhiraba wey fadligana ilaahay baa bixiye buu leeyahay oo ilaahay baa dadka kale fadila fadligana allah iskale oo cidii u doono siiya buu leeyahay sheekh ummaddii saalixiinta ahayd ama dadkii muslimiinta ahaa ee inaga horreeyey iyo kasoo bilow saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam soo gaadh iyo dadkii ahlulcilmiga ahaa iyo saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaa ummaddan ka mid a waxa ay ahaayeen kuwa caruurtooda iyo awlaadooda aada ugula dadaala inay baraan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam sida ay qur-aanka u barayaan si lamida ayay nebiga siiradiisa iyo taariikhdiisa iyo ciddu nebigu dhalay iyo ciddii u dhaxday iyo ciddii la dhalatay rasuulka sala allahu alayhi wasalam ee qaraabadiisii ahayd waxa weeye ee qaraabo la wadaagtay waxa weeyaan ay u barayeen iyo maqaasidiisii duulimaadyadiisii si waxa weeyaan dalaaishiisa sifaatkiisa rasuulka sal lay slam muuqiisii iyo muuqaalkiisii sharafta badnaa iyo siduu u eka rasuulka sal lay slam aad bay u berayeen waxa uu ihi cali bnu xuseyn zayn ulcaabidiin kunnaa nucallamu maqaasiya annabiyi sala allahu calayhi wasalama kamaa nucallamu assuurata min alqur'aan nebiga maqaasidiisa waxaa naloo beri jiray iyo siiradiisa iyo taariikhdiisa iyo duulimaadyadiisa rasuulka sal lay slam waxa naloo beri jiray sida naloo baro suuradda qur-aanka ayaa naloo beri jiray khatiib albaqdaadi baa ku wariyey kitaabkiisa aljaamic fi akhlaaq araawi liakhlaaq araawi waadaab saami kadalika saasoo kale wuxuu ka wariyey hadal hadalkaa la mida ismaaciil ibnu maxamed ibnu sacad ibn abi waqaas ayuu ka wariyey raximahullah isagana inuu dhisa waalidkayo sidaas ayuu noo beri jiray maqaasidii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo siiradiisii haddii aynu kelmad kooban ku dhaafno kutubta maaragtay siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga alifay aada iyo aad bay u fara badan tahay waxa ay shamliso ama koobsataana saddexna qaybood ayay u qaybsamaan wax shaqsigii nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiga shaqsigiisii iyo daatadiisii ku saabsan iyo wax ku saabsan masiiratuhu wa maqaasiihi masiiratuhu dacwiya wa maqaasiihi maqaasidiisii iyo duulimaadyadiisii iyo maaragtay qaab socodkii dacwadiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo geedigii dacwadiisa iyo ta kale shayga saddexaad ay ka hashaa waxa weeye shamaaishiisa iyo sifaatkiisa abuur ahaaneed ama akhlaaq ahaaneed ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay siiyey waxaa shayga afraad ee kutubtaasi ay ka hadashaa ay tahay mucjizaadkiisa iyo dalaa'inu nubuwatihi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam waxyaabaha mucjizaadka ilaahay siiyey iyo waxyaabaha kutubsinaya nebinimadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam caddaynaya afartaa shay ayay kutubta ahlulcilmigu siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka alifeen ay ku wareegaan ama ay shamlinayaan qaarkoodna qaybo ka mida afartaas ayay u khaas yihiin amaba saba ay u gaar yihiin wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam